Ramo xarunta wuquuqiga Mandera ayaa hadda cagta saartay ololaha siyaasadeed ee doorashada 9ka Agoosto. Maanta waxay maalin siyaasadeed u ahayd musharax Liban Cabdi Cali Maxamed kaasi oo doonaya kursiga xildhibaanimo ee wuquuqiga Mandera magaalada Ramo. Waxaa maanta gilgilay kumanaan taageerayaal kuwaasi oo isu soo bax ballaaran ku muujiyay rabitaanka ay u qabaan Cabdi Cali Maxamed. Gawaari taageerayaal badan shacab wadooyin taagan oo hamuun qaba in hoggaanka uu qabto Cabdi Cali ayaa ahaa kuwa dhooban guud ahaan meel walba oo ka mid ah wadooyinka magaalada Ramo. Cabdi Cali ayaa guud ahaan booqday dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Ramo, wuxuuna kolba gacanta u taagayay taageerayaashiisa. Haween, dhalinyaro, odayaal, waxgarad, culimo ayaa bogaadiyay hadafka siyaasadeed ee Cabdi Cali, kaasoo hadda ka mid ah siyaasiinta ugu miisaanka culus kursiga wuquuqiga Mandera. Cabdi Cali oo meel fagaaraha kula hadlayay shacabka degan magaalada Ramo waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto kursiga xildhibaanimo ee Mandera North. Sidoo kale sheegay in beesha deguudiye isku raaceen in kursiga gafanaha loo taageero Aadan Maxamed Jarri, wuxuuna tilmaamay in la doortay Aadan Jarri maadaama ay galeen heshiisii ay dana ugu jirto shacabka wuquuqiga Mandera.
عبد علي وهو مشرح دون يكرسي وقوي جمانديرا وهو كم يدها مشرحين تي دورشدي هري لبده كنت بني تذبذها مي بلس وحوي حل جاسي أتنازلي مجا بشير كدي مركي الله بلنقاضي إن لا تغير دون دورشدا لبده كن لبي لبعتنك ما دام وقت جيدة هاد الجاري عبد علي يا مالماهي نغسو ادن وحاو السفر السياسي كتغي دونا دامان دي جاند بقوية ماندير سي اوي دي استعودات كودا شعب كنو القوية ماندير ساكو بولي داوا اف ام مغالا دا الرامو